subax wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha qaran kood uu door koron subaxnimadan waxaa ka mid ah jarnaal xuduud oo si kulul ugu jawaabay eedeen kaga timid maamulka gobolka Hiiraan shirka golaha wada tashiga qaran oo la filayo inuu maanta ka furmo gudaha magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Sool oo shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo hadda ah mid degan xaaladiisa Puntland oo sheegtay inuusan saameyn doonin is-casilida gudoonka guddiga saraakiisha ciidamada dowladda oo la dagaalamay ciidamo la soo galay magaalada Beledweyne qodobada caalamka raadiyaha qaranna waxaa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan oo is-casilay xaaladda dalka Suudaan oo erkay isku sii shareertay radio qaran kala soco warar sugan oo xaqiiqo ah ama booqo qaranmedia.com waa subaxnimo isleena taariikhduna ku aasaysan tahay 3da bisha 1aad January sanad 2022 warkaha waxaa soo saaray halkan idin kala socodsii doona anigoo Xasan Cali Macalin xasuugaaska iminkana ku soo dhawaada warkii aad maqasheen oo inta ka faafasan jarnaal xuduud ayaa si kulul ugu jawaabay eedeen kaga timid maamulka gobolka Hiiraan jarnaal Abuukar Haaji Warsame oo loo garan og yahay jarnaal xuduud oo muddo ahna ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyay isagu ahaa mas'uuliyadda dagaalka shalay ka dhacay duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuuna sidoo kale beeniyay inuu xariir kala dhaxeeyay ururka Al-Shabaab jarnaal xuduud oo wareysi siiyay Warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada qoyl qiyaastii u jirtay 12 kilometir waqooyiga ugu beegan xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisamooda waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay inay ka diiday wada hadal heshiis la gashay ciidamada sida aagweed oo xoog caburin ku dhistay maamulka haatanba ka jira Hirshabeelle maamulka ilaahay Hirshabeelle kama jiraana wax dhacaya oo dhan waxaana dhacaya wax intaa sida kale oo dowladda federaalka iyo hubka juhuudka ee ku dhisan maamulka Hirshabeelle sigoon la hadlo warbaahinta sigoon wada sida tan war anaga Al-Shabaab nahay anaga dadna yaqaanaan nahay garag Soomaaliya u soo saqay oo inta soo taagna oo wax bartay ayaynu nahay Al-Shabaab nahay hadda magaalada Beledweyne la xiriir dagaalkii Beledweyne shalay bisheeda ka dhacay anaga waxba nagu soo gaarin qayb baan ka ahaa arrintaas waa been waaye anaga Al-Shabaab nahay dad kacdoona oo xaqooda raadsanayo ayaanu nahay weligeena intaas aan kaali jirnay waxna la hadla iyo waxna la heshiiyey midna waa weyn haddii federaalka tahay iyo haddii cid kasta tahaba hadafku waxa waaye walaalow markaan runta kuu sheego annaga waxaan la yidhaah Hiiraan waxaas madax maaha waxaas waa qaadacna annaga Hirshabeelle waxaan ku qaadacnay maadaama Hiiraan magac jiray oo awowo magac jireen oo ahaa in lagu bedelo Hirsh macquul maaha qofka magaca loo yaqaano waa inuu ku goro taga magacaan cid bedeshay iyo si loo bedelay midna ma naqaan yana heshiis taasanka dagaalsanahay waa ku marka labaad anaga waxaan u soconaa Hiiraan state inaan dhisanno ee uma soconno inaan Hirshabeelle wax u dhisan maamul ma ka jiro Hiiraan Hirshabeelle la yiraahdo wax dhacay oo dhan waxa dhacayaan waa intaas sida dowladda federaalka katabka iyo duduubka ay ku dhisatay si aan aqbali karno oo aan yeeli karno maaha anaga Hiiraan baan la yiraahdaa magacaan aan leenahay gobolkan waa gobol caana waa gobol goboladii kale ka xaray xandarada intaas leeg oo nalagu sameeyey ayaan ka dhiidinay oo aan dhiidanahay bataata ma Hirshabeelle nala kuma soo qaadi karaa anaga magacaas xaaraan uu ka yaagteen haba isku daalinnaa igalaabas maamulkan waa maamul loo dhistay in madaxweynenimo lagu gaaro dadaana dhistay kuwa aad sheegaysid hadda ayagoo xumo dhisan oo adeena madaxi ka yihin meesha ee waa dad meesha la keensaday oo wax lagu maamulo marka annagana ma ahayn dadka taas annaga markaan helayna waa reer Hiiraan deegaanka dhaaska ah ee ku dhashay Beledweyne deegaanka xaggiisa la raadinaya deegaanka xag badan baa ka maqan haddii dadka deegaanka reer degan ay yihiin oo aan u dhalan deegaanka ayaa maalin walba madaxtinimadii deegaanka qaata ama Kismaayo ka yimid ama Baydhabo ka yimid dadka halkaan u dhalan
لشان حقو ذي مهلا واسكو عسيني بكي واسارقني واكوو الهدل كو بيغاتي ياسا مكا هدلين بدك رسمي وديني قد يده هيدان يكو انتان كهدلين وخير هيدان كهد ورانا قال شباب ناهين انا قدم لي يقانا ناهي غرق سومالي نسو سقي وانت سو تاقنا وحبرتك ايانو ناهي شباب ناهين كو نو اهدين ايو وكو انا بيدن ناهي بنتو ايو نيونكا قول كان على ركتي تبدل سنو قوسو لقاي معلوم والبو حالكين يعني جاهلة من علم له أقول له لأني ملأ وغيره أنا قبل كرة ما كانوا مركا بدك نوع عشو كراء إلا قصة عرميسة ودود أقول له كانوا هرمر قاتسيو قبل كا يو دقان كدك الدجن ويوحن أنا قبول دينا الشباب ماهن من نقول من نقول دون ما هب كان وقاربين يكون حد معه هب كان وهب كعلون واي فعلني سنة وحرقوه ذا هل كانوا سوجري لبعت الله بس مينين أنا قدد مدلنا مظاهرات يرسمينا مظاهرات يرسان بدك فوق إرنا مظاهرات يرس ayaa waxay keenan in aan gacan siino xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay hadda tahay mid degan isla markaana habeenimadii xalay Cali Jeeto Ismaan Gudoomiye gobolka Hiiraan halkaas uu ku soo riday bandow haweenkii shirka golaha wada tashiga qaran ayaa la filayaa inuu maanta ka furmaan ba saacadaha soo socda gudaha magaalada Muqdisho maanta isniin ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho shir ugu furmo golaha wada tashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaare Roble madaxda shanta dowlad goboladeed gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan oo kal hore uu xilamay ra'iisul wasaare Maxamed Hussein Roble ayaa qorshihiisa inuu furmo 27-ka bisha la soo dhaafay December balse uu dib u dhacay waxaana shirka maanta looga hadlayaa amniga guud ee dalka sixitaanka abraacida doorashooyinka in waqtiga cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka xubnaha golaha wada tashiga qaran ayaa dood adag ka yeelan doona caqabadaha haysta doorashooyinka sidoo kalena war soo baxay ee sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay doonayaan in hal deegaan lagu soo goobo doorashada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowga shirka golaha wada tashiga qaran waxaana shirkaasi shaku hayay shacabka Soomaaliyeed wakiilada beesha caalamka taageera Soomaaliya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo warbixinta warkaasi noo sii dheereeyay doonayna Maxamed Abdul Qadir Muqtar madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dhacdadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacday 27-da bisha December taas oo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ay ku tilmaameen in ay ahayd afgambi fashilmay waara waxa uu sheegay in talaabadaasi ay ahayd mid aan fududayn oo dhalisay dhowr arrimood oo siyaasadda Soomaaliya sida in dastuurka dalka la iska tuuray iyo in si bareer ah sharciga dalka ugu tuntay madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalka madaxweynaha hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku soo aaday xilli wali oo jiro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Sool ayaa mid degan iyadoona lagu milishiye beeleed halkaas maalinnimada shalay ku dagaalameen iyadoona dhimashii dhaawac baalkaasi uu ka dhashay waxaa saaka xaalad deganaashaa laga dareemayaa tuulada Saxmayiga halkaasii oo shalay dagaal culus ku dhaxmaray laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega dagaalka shalay ayaa waxa ku geeriyooday 13 qof oo dhinacyada dagaalamay ah waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 20 ruux sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa sarka ku haya dhul ku yaala deegaanka oo isku qabsadeen waxaana isbitaalka magaalada Boocaame ee gobolka Sool la geeyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas mas'uuliyiin sarsare oo maamulka Buldaan iyo simada Buldaan ayaa baaq ka soo saaray dagaalka iyagoona ka dalbaday in shuruudda la'aan dagaalka la joojiyo dadka tuulada Saxmayiga ayaa sheegay inay weli cabsi ballaaran ay jirto deegaanka maadaama ay weli halkaas iskor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay isla markaana mar kasta la filan karo inay dagaalamaan xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan waxaana ku sii qulqulaya ciidamo kala taabacsan laba maleeshiyadoona halkaasi shalay ku dagaalameen halkaasina uu ka dhacay dagaal aad u culus sida warbixinta warkaan inoo sii dheereeyay doona wariyeena Maxamed Cabdulle Cali ciidamo fara badan oo hoggaaminaya sargaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Nuur Dheer ayaa waxa ay xalay soo galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada ayaa shalay waxay kula dagaalameen ciidamada dowladda deegaanka Qowlad qiyaas ahaan 12 kilometar dhinaca qoyi kaga beegan magaalada Beledweyne
balse ciidamada ay si degdeg ah ku soo galeen magaalada Baladweyne. Waxaa xaalad ka dhacay dibadbaxii waaweyn oo rabshado watay, kuwaasoo lagu soo horjeeday maamulka Hiilshabeelle, waxaana bannaanbaxayaasha ay soo dhaweeyeen sargaal Nuur Dheere iyo ciidamada uu wato. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan ayaa shalay ku dhawaaqay in magaalada Baladweyne habeenkii la gelinayo bandu, balse uusan dhaqan gelin bandowgaas, isla markaana dibadbaxyo ay ka dhaceen. Xaaladda magaalada Baladweyne ayaa saaka degan, hase yeeshee dadka shacabka ah ay dareemaan cabsi maadaama magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hiilshabeelle oo dhinac ah, iyo kuwo kale la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan oo horkacay nin lagu magacaabo Jeneraal Xuud. Puntland ayaa sheegtay inuusan saameyn doonin iscaxzilidda guddoonka guddiga doorashooyinka, sida warbixintan warkaani mar kale inuugu sii dheeray doonadiyeena Maxamed Cabdulqaadir Mukhtar. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland ayaa sheegtay in ay ka xun tahay iscaxzilidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ee Puntland, isla markaana ummadda Puntland guud ahaan Soomaaliya iyo daneeyayaasha barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ay u caddeynayaan in geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland uu yahay hadaf ku dhisan heshiis bulsho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yiri Puntland waxay ugu idman tahay kalguulgaarista hirgelinta doorashooyinka, sidaa daraaddeed iscaxzilidda madaxda guddiga doorashooyinka ma ahan mid saameynaysa ka go'naanshaha dadka iyo dowladda Puntland in laga guulgaaro hirgelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka halka qof iyo codka. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa guddoomiye Saalax ku-xigeenka Jaamac iyo dhammaan xubnaha guddiga ugu mahad celisay howlaha kartinimada horseeday ee qabsoomidda doorashooyinka hordhac ahaa ee Ufeyn, Qardho iyo Eel, sidoo kalena qorshuhu dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman u soconaya sida loogu talagalay. Iminkana akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Abdalla Hamdoog ayaa ku dhawaaqay inuu xilka isgacsiilay xilli ay soconayaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukunka militariga. Militariga ayaa afgembi bilaabay bishii Oktoobar, waxaana MR Hamdoog ay saameeyeen xilligaas oo xabsi guri, laakiin dib ayaana loogu soo celiyay xukunka bishii xigtay kadib markii uu siiyay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Mudaaharayaasha diidan sida xaalku u socdo ayaa muddooyinkii u dambeeyay sii waday, iyadoona wadooyinka gaaf wareegayaan xilli dabaaldegayaan bugan siyaasadda ee riyad jiran. Khudbad uu ka jeediyay telefishinka, UMR Hamdoog ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan ugu gudubto xaaladda dimuqraadiyadeed. Warkii subaxaad kala socoteen raadiyaha Qaran Media waa nagaynta. Cid warkaynu uu sheego waxay dib ugu daalacan karaan asigoo maqal iyo qoraal baah bogga internetkan ku leenahay ee www.qaranmedia.com. Idan labaad ku maasatiin la socodka warkeena subax. Radio Qaran, kala soco warar sugan oo xaqiiqo ah, ama booqo qaranmedia.com.